السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل شيء شرفت مدن يكحرن شنا كمان مال سودا وادا. أنت بيش بركي سن إيه رمضان اللي جوجو جلو وح أنا شعلستي إن أنا إذن لو داجو أنتي سويال كمسلم وصار درنا تقال دي دعي بيش بركي سن إيه رمضان. تقال داس هو يسوي شيرة كوا مسلمين تو أي كوك عن سريين يكو جوشة لقالها إيه داو شو عن. تقال كأجوه الرئية يا إنه كوب لابي دونو سلسلة دينني وح أقول نقد دونا تقال كي بدر المسلمين تا هي مشركين تر هير قريشيد اي اسكوموتين كلها محيطة هاي سبب تدقال كان لوو بحيي مقعا محيطة هاي سبب تدقال كانتاي عيدنك قريشيد انتهي ايوحا اميسا اياك جيريو دي عيدنك مسلمين تو تراهان انتهي ايو دما انتهي ايا ساقنا كشهيد دي ويديمها يوك وكا بدنبا وحا اينو كقبغن دونا مغال كان انو قصو فولا dagaalka Badr waxaa uu dhacay 17kii bishii Ramadaan ee sanadkii 2aad ee Hijrada oo ku beegan 13kii March sanadkii 642 ee Miilaadi. Muslimiinta waxaa hoggaaminayay Nabi Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Halka dhanka kale ee Quraysh uu ka hoggaaminayay Amr ibn al-Hisham al-Makhzumi oo loo garan og yahay Abu Jahl. Goobta dagaalku uu ka dhacay waxay ahayd goob ceelal badan ay ku yaalaan. علشاس وحلقو مقع عابي جيري علشا بدر اما آبار بدر وانا هالك الدقال كوني ومقع عاقل بحي سببتا دقال كنالسي نبي محمد نبت قليين حريس كوركي ساهاها تي بيسشي جماد الأول ايو كسو بحي مقالة المدينة يسوغو ايو هلينيان بقول ايو كنتون الى اللاو بقول او دقاليان سيو جيتك او قلو سفر اي قريشي لهاي او مكاكسو عم ببحاي كونيسي جيدي دولك شام بل سعيدك المسلمين تو ويسو دبلعين oo safarkaasi dhowr maalmood ka hor ayuu dhaafay markii uu soo dhawaaday waqtigii safarkaasi uu ka soo laaban lahaa dhulka Sham ayuu nabigu nabadgelyay inay xadiiskurkiisa ha ahaatee uu diray saxaabiga lagu magacaabo Muhammad Basbas ibn Amr si uu xogta safarka iyo agabka saaranba uu soo ururiyo waqti yar oo kooban kadib Basbas waxa uu soo laabtay isagoo oo sida xog sugan oo tibaxaysa in safarkii Quraysh u rarnaa uu jidka ku soo jiro kolkaas ayuu nabigu asxaabtii uu ku booriyay inay hantida gacanta ku dhigaan hase ahaatee nabigu nabadgelyay in xaris korkiisa ha ahaatee amar kumuu bixinin in saxaabadu ay soo raacdo sida ogeyd waxaa soo baxay saxaabada intii awoodaysay ama fududayd sababta oo ah ciidana talada kumay darsanin in dagaal la kulmi karo kaliya muslimiintu waxa ay rabeen hantida quraysh inay la wareegaan sida ay quraysh u la wareegtay hantida muslimiintii muka ka soo qaxday 12ka bishii Ramadaan ee sanadkii 2aad ee Hijrada ayay muslimiintu ka soo baxeen magaalada Madiina. Tirada ciidanka muslimiintu waxa uu ahaa 312. 317 kamid ahi waxay ahaayeen qabiilka Khazraj. 16 kamid ahina waxay ahaayeen qabiilka Aws oo labaduba ansaarta kamid ah. Inta kalena waxay ahaayeen muhaajiriintii Makkah ka soo haajirtay. Ciidanka muslimiinta ee goobtan maraayay looma qiyaas qaadan karayo awooddii dhabta ahayd ee muslimiinta. maxaa yeelay mu ahayn ciidan loo diyaariyey ka qayb qaadashada dagaal ama ka hortaga cadow la ishaayo ee waxa ay ahaayeen ciidan gaadma ah oo qorshahoodu ahaa inay hantida cadowga ee afka u dhigtaan kamana war qabin inay ismudan doonaan ciidanka quraysh iyo gashanbuurtooda arrinkana waxaa caddaynaya hubka iyo saaradda muslimiintu ay wateen ciidanka oo idil waxa ay wateen laba faras oo keliya oo ay kala wateen labada saxaabi ee Zubayr ibn al-Awam iyo al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi waxa kale oo ciidankaasi u watay 70 naw tirada muslimiinta iyo gaadiidka ay wataan oo kala badan awgeed 3 nin ee waliba waxa ay wadaagayeen hal awr awrka nabi uu fuushana waxa la wadaagayay laba saxaabi oo kala ahaa Abu Lubaba iyo Ali ibn Abi Talib iyaga oo nabiga nabadgelyay in xadiis korkiisa ha ahaatee u turaaya ay ku yiraahdeen nabi allow adigu awrka saarnow anagu waan iska lugaynanay suubanuhu waxa ugu jawaabay nabadgelyayna xadiis korkiisa ha ahaatee igama xoog weynidin igamana ajar jeclidin isagoo nabigu uga jeedo isaguba inuu doonayo ajarka socodka inuu helo abu sufyaan oo ahaa ninka safarka quraysh hogaaminaya waxaa soo gaadhay wartibaahaya muslimiintu inay jidgooyo ugu jiraan judhiba wadadii safarku hayay wuu ka leexiyey oo waxa uu mariyey dhanka xeeliga badda cas sidoo kalena waxa uu markiiba quraysh u diray nin lagu magacaabo damdam ibn cam al-ghifari damdam al-ghifari maka waxa uu soo gaadhay isagoo awrkii uu watay sanka ka gooyay maraday uu xidhnaa hore iyo gadaalba ka jeexay oo ku qaylinaya ka kacaay qurayshay xoolihiinii abuu sufyaan soo waday waxaa jidka u galay muxamed iyo ciidankiisii u malayn maayo inaad ka gaadhaysaan
ee ka kaca fadhiga warka markii ay maqashay quraysh oo dhan hubka ayay halabsatay nin kasta oo magaalada joogay dagaal ayuu isu diyaariyay ninkii soo bixi kari waayayna booskiisa qof kale ayuu ku buuxiyay madaxweynihii quraysh maalinka hal nin kama harin marka laga reebo hal nin oo ahaa abu lahab ibn abdulmutalib al-hashimi isaguna booskiisa waxa uu ku buuxiyay nin uu deyn ku lahaa beelihii qureyshadna hal beel oo ka mid ah ee dagaalka ka hadhay oo diiday inay ka qayb qaadato waa beesha reer cadi beesha nin ka mid ahi dagaalka kama uu qayb gelin qureyshi markii ay diyaar garowday ee in ay baxdo isu diyaarisay ayay soo xasuusteen colaadii kala dhexaysay reer bani bakr binu cabdimunaah binu kanaana waxa ay ka cabsadeen inta nebiga nabadgeliyay ina halis korkiisa ha ahaatee ay dagaalka kula jiraan reer bani bakr inay dhabar jabiyaan talo ayaa ku caddaatay waxaanay ku sigteen dagaalka muslimiinta inay ka laabtaan oo ay faraha ka qaadaan balse ibliis ayaa isu soo ekeysiiyey nin lagu magacaabo suraaqata ibnu maalik alkinaani oo ka mid ahaa oday dhaqameedka beesha kinaana waxa uuna ku yidhi ha ka warwarin dagaal idinkaga yimaada beeshayda aniga ayaa idiin ballan qaadaaya wax aad dhibsataan inaanay idkaga imanin warkaasi markii dhagahooda ay u raariciyeen ayay deg deg hore ugu baxeen dhacdadan iyadoo ilaahay tilmaamayo waxa uu yidhi waxa aad xustaa goor shaydaanku uu u qurxiyey acmaashooda oo uu ku yidhi cid maanta idinka gacan sarayn kartaa ma jirto aniga ayaana garabkiina taagan goortii ay labada kooxood ay is arkeen ayuu cudub dambeedkiisii ku laabtay oo uu yidhi beri ayaan anigu idinka ahay anigu waxa aan arkaa wax aydaan idinku arkaynin ilaahay ayaan ka cabsanayaa ilaahay cadaabkiisu waa mid daran nebigu markii ay soo gaadhay wartibaa haya quraysh oo dagaal u socota inay ku soo fool leedahay saxaabadiisii ayuu la tashaday markii nebigu saxaabada warkaa uu la wadaagay war aad u culus ayuu ku noqday maxaa yeelay dagaal umay soo bixin cadowga ku soo fool lehna waa mid ka tiro iyo saanad badan cabsi ayaa la soo daristay qayb ka mid a saxaabadii markaas ayuu ilaahay aayadahan soo dejiyey aayadahan ilaahay waxa uu ku caddaynayaa saxaabadii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee la socotay in ay dhibsadeen warka soo gaadhay waxa uu ilaahay sheegayaa dagaalka iyo inay safarka gacanta ku dhigaan in ay jeclaayeen ta dhibta yar oo ah safarka inay gacanta ku dhigaan halka ilaahay uu ka doonayo xaqa inuu caddeeyo oo uu heeliyo gaaladana uu dabagooyo saddex saxaabi oo waaweyn ayaa hadlay oo kale ahaa abuubakar cumar ibnu alkhadaab iyo almiqdaad ibnu alaswad saddexduba waxa ay caddeeyeen in ay nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ay garabkiisa yihiin oo ay dagaalka la gelayaan hase ahaatee saddexda saxaabiba waxay ahaayeen muhaajiriinta muhaajiriintana ciidanka waa lagaga tiri badan sidaa awgeed nebigu isaga oo jecel inuu ogaado ra'yiga ansaarta oo ah hiigilka ciidanka ayuu dhowr jeer ku celceliyey ashiiruu calaya ayuhannaas war dad yahow ila taliya waa saddexdaas saxaabi markay hadleen kadib kolkaas ayuu sacad ibnu mucaad oo ahaa ninka ansaarta calanka u sida uu yidhi rasuulkii ilaaxiyo malaha annaga ayaad noo jeedaa nebigu waxa uu yidhi haa idinka ayaan idiin jeedaa dabadeed sacad inta uu istaagay ayuu yidhi rasuulkii ilaahayow waannu ku rumayn waxa aannu qirnaynaa waxa aad la timi inuu xaq yahay balanna waxa aannu kaaga qaadnay inaannu ku maqalno oo ku adeecno markaa rasuulkii ilaahayow meeshii aad doontid noo hogaami ilaahay xaqa kugu soo saaray ayaan ku dhaartay haddii aad badda gashid waannu kula gelaynaa hal nini nagama harayo cabsina kama qabno kulanka berri cadowga aannu la kulmayno waxa aanu nahay rag dagaalka ku sabra birta marka la iska aslana milgaheedana ka soo baxa ayaanu nahay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu naga kaa tuso waxay ishaadu ku ildoogsato ee ilaahay barakadiisa ku socdo waxaa sidoo kale hadlay sacad ibnu cibaada waxa uuna goobta isaguna ka jeediyey hadal qiimo badan oo la mid ah kii sacad ibnu mucaad labadaa nin ee madaxda u kala ahaa labadii qabiil ee ansaartu ay ka kala koobnaayeen ee ahayd aws iyo khasraj markii ay qaabka quruxda badan u hadleen ayuu nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu yidhi socda oo bushaaraysta ilaahay labada wanaagsan midkood ayuu ii ballan qaaday wallaahi waxaa aad moodaa in aan eegaayo bakhtigii quraysh laga laayay taladaa markii ay isku raaceen muslimiintu ayay guureen waxa ay soo degeen meel u dhow ceelasha badar nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa u yimi saxaabi lagu magacaabo alxabaab ibnu lmundir waxa uu nebigu ku yidhi saxaabigaasi rasuulka ilaahayow goobtani ma goob aad waxyi iyo amar ilaahay aad ku degtay ayaa mise waa goob istaraatiiji kula muuqatay nebigu waxa uu yidhi maya ee waxyi ma aha ee tab dagaal iyo istaraatiijiyad weeye markaas ayuu xabaab yidhi rasuulka ilaahayow goobtani goob habboon maaha ee ciidanka aynu rarno oo aynu dejinno ceelasha ugu shisheeya duleedkooda kadib inta aynu balli samaysanno aynu biyaha halkaa ku shubanno ceelashana aynu awdno si inagu aynu u helno biyo aynu cabno cadowguna ay u waayaan
بي اي عبان تلذا نبغو نبغد قلينا حد كوكي سهاء هاته ولقاته سيدي عيانا ليا شدو كلا سعد بن معاد ايا سيقول النبغو كلتش ليه ان اي عريش وقلسان ميل سرى سيقول النبغو صلى الله عليه وسلم تقالك او ميل سرى كالصعود تلذا انا ولقاته سعد عريش كان وحا الى لنا اي عيدا او كمدي هاي ابو بكر هي سعد بن معاد أبين كان مسلمين تو وحاء أوهي دين على شبدر أبين كان إلى هاي مسلمين تو وحاء كسوت الشيء حسيلوني وحاء إلى هاي كم ناستي هردع الشيبة تدو إلى هاي قراك كل شيء جاي وحاء خستان كور هردو أيدين دبوا شيء استمدنا إلى هاي وإذا كسوت الشيء فوق إذا كداه فيه أو حميه شيطانك وإذا كف فوقه قلوب تيننا إلى هاي وكسوه واجو مركي أوبر يين نبي قلنا بتجرينا حرس كل كيسة هاعته وحاء وجود الجري ديارين في عيدك ciidanku waxa uu galay safaf dhaadheer wajiyadoodu waxa ay u jeedeen qorrax u dhaca taas oo ka dhigan ciidanka cadawgu inuu ka soo jeesan doono qorrax ka soo baxa taasina waxa ay horseedi doontaa falaalaha qorraxdu inay wajiga kaga dhacdo nabigu waxa uu guda galay leenka saxaabada inuu toosiyo isagoo quriyay sita iyo guda galay inuu safka muslimiinta uu toosiyo waxa jiray saxaabi lagu magacaabi jiray Sawad ibn Qaziyya oo safka hore uga soo yara baxsaa markaas ayuu nabigu nabadgelyay xariskorkiisa ha ahaatee qoriga yara ee uu sitay uu caloosha kaga gujiyay oo uu ku yiri safka toosi sawaadow balse sawaad war aan meesha looga fadhiyin ayuu kaan waxa uu yiri rasuulka ilaahay oo waadi xanuunkiisa ilaahayna xaq iyo cadaalad ayuu kugu soo saaray ee nabarka aad ii gaarsiisay iigu kolkaas ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam calooshiisa inta uu marada ka qaaday uu ku yiri iga goosa laakiin sawaad kama uu goosan aasina uma socone inta ugu jigiisa caloosha nebiga uu mariyay ayuu kala maxaa kugu kilifay falka aad fashay ayuu nebigu weydiiyey sallallahu alayhi wasallam kolkaas ayuu yiri rasuulka ilaahay ciidanka aan is hor fadhino waad aragtaa mana hubo in aan nolol kaga bixin doono sidaa awgeed waxa aan jeclaaday waxa ugu dambeeya ee aan taabtaa inuu jirkaaga noqdo markaas ayuu nebigu u duceeyey ka hor quraysh intii aanay soo gaarin ceelasha bedel waxa ay soo direen cumayr ibnu wahab aljamxi si uu u soo ogaado tirada ciidanka muslimiinta dabeed faraskiisii ayuu ku soo dul wareejiyey xerada muslimiintu ay deganaayeen wuu ku laabtay tolkii waxa uuna u sheegay ciidanka muslimiinta tiradoodu in ay tahay 312 nin haddana waxa uu yidhi bal ii kaadiya aan soo eego inuu gurmad u soo socdo ama inuu jiro ciidan dhufays ugu jira dooxadii ayuu dhan walba kaga wareeyey mar labaad ayuu tolkii ku soo laabtay waxa uuna ku yidhi wuxuu maan soo xidhin balse qureyshay waxa aan soo arkay balaayo geeri xambaarsan waa ciidan aan lahayn meel ay u eertaan ama cid kale waa isku halaynaya gabaad kale oo aan seefahooda ahayn nimankaasi ma laha wallaahi waxay la mid tahay nin ka mid ah in aanu geeriyoon doonin isaga oo ugu yaraan hal nin oo inaga naga mid ah sii dila mooyaane haddii tiradooda tiro leg ay naga dilaana muxuu yahay wanaagga dambe ee nolosha aynu ka sii dhowrayna niman yahow go'aanka dagaalka ku noqda ayaan idin leeyahay hadalkaa kadib goobtii waxaa qabsaday gurxan iyo dood ballaaran balse abu jahal ayaa diiday in ciidanku uu laabto oo ku adkaystay muslimiinta in fooda la istaago ugu dambeyn waa kaa ciidankii quraysh soo gaaray ceelashii beder markii ay labadii ciidan isu muuqdeen ayuu nebigu sallallahu calayhi wasallam ciidankii quraysheed sidaa u eegay waxa uu arkay cutbata ibnu rabiica oo awraca saaran kolkaas ayuu nebigu sallallahu calayhi wasallam uu yidhi ciidankaa haddii uu ku jiro nin khayr lihi waa ninkaa awrka casaaran taladiisa haddii ay qaataanna way ku baraarayaan cutbana waxa uu ku celcelinayay mar walba wartalkayow imaqla oo dagaalka inaga baajiya balse abu jahal ayaa ka diidana mar walba oo ku sheegayay inuu yahay fulay cabsanaya waxuu abu jahal sheegay dagaalkan in aanay ka laabanaynin ee muslimiinta ay gamta u joogsan doonaan kadibna ay 3 maalmood khamriga ku cabbi doonaan ceelasha beder habluhuna ay ugu jaasi doonaan carab oo dhammina warkooda ay maqli doonto oo lagu sheekaysan doono labadii ciidan markii ay soo hor istaageen waxaa ciidanka qureysheed ka soo baxay 3 nin oo kale ah cutba ibnu rabiica walaalkii shayba ibnu rabiica iyo wiilkiisa alwaliid ibnu cutba waxa aanay dalbadeen ciidanka muslimiinta inay ka soo baxaan 3 nin oo la mubaarasooda markii hore waxaa u soo baxay 3 nin oo ansaar ah balse nebiga nabadgelyayna xariskorkiisa ha ahaatee ayaa dib u celiyey oo jeclaystay nimankaas inay la dagaalamaan 3 nin oo qaraabadiisa waxaa kale oo la sheegaa 3 nin ee reer qureysheed iyagu inay diideen ansaarta inay la dagaalamaan oo markii ay soo hor istaageen ay weydiiyeen yaa ahayde ansaartii waxay ku jawaabtay rag ansaarta ka tirsanayaanuna rag noo dhigma oo sharaf leh ayaa tihiin balse waxa aanu doonaynaa raggii aanu isku reerka ahayn kolkaas ayuu cutba kor u qiiliyey yaa muxamed noo soo saar rag noo dhigma oo tolkayo ah
دبد النبي أيها صلى الله عليه وسلم وحأويري كع حمزة كع علي كع عبيد حمزة وحأيسكو آدين شيبة ابن الربيعة حمزة ومضاهين أمركب كرتيس القصل ليست يو شيبة هرلي علينا وحأيس متهن الوليد ابن عتبة يسونا سلا عظهر أي كفرحش عتبة يو حأيسكو آدي عبيدة ابن الحارث يقولون الله بس يفوت أي سويد أرسلين ومن ذلك كله أي دعوة. مركب علي يا حمزة أي دعوة تري عتبة من ربيعة عبيد نوي سوق قادن والنبي نبي قالين أحد سكوك سهاء هاته أي أكينين وحي كدي منه شهيدة. نبي الله هذا لعية أي وح وكيري وح عن كم ركعية إن الشهيد تهي. لحدانين الجوبتا سكوه على لي أي ذك فعلون أي أي لهي سودتشي لهي سبحانه وتعالى وح وكيري. ayadahani waxa ay sheegayaan labadan qolo inay ku dagaalamayeen ilaahi dirtii waxa uu ilaahay noo sheegay kuwa gaalada ah in loo galin doono dar naar ka sameysan madaxyadoodana dusha laga shubi doono naar holaysa dadka calooshooda iyo maqaarkooda uu milmi doono malaa'igta naartu waxay haysataa sibitoor xadiid ka sameysan oo markasta oo ay isku dayaan gaaladu naarta inay ka baxaan ay la dhacaan oo ay dib ugu celiyaan halka dhamaadka aayaduhu ay ka tibaaxayaan kuwa ilaahay rumeyay inay gali doonaan جنوين وبيا دردرة هي هوستولا أي عرتميان ذهب يلول أي جشن دونان برك أي جشن دونانا وحرير قريش مركي أي عرق تي سد حديد دجالي هم بإن للدلي أي عرودين وأي هل نين ويركي أي كسوق على المسلمين مسلمين تنا تلبها أي أعاسين أو فلات يلعب أي لبيك سدين يو أو فلنا يا أمرك نبيك نبي تجلي إن حرس كركيسة كب دقال او هره دولك عربتا آن لوغا اديكسن ايو نبغو دقال كان اديكسن تاسو اه ان دقال يهندو اي قلان صفف دادير او كلا دمبايات سيدا صففك سلادة او كلا صفك هره وحا اي كوهو بيسنهين ورمو سيدا سيقا عابيان ويرر كفردو ليدا صففك دمبانا وحا اي كوهو بيسنهين فالارو ايا اللايباب سيدا اولبك سدان عيدن كعدوغا افن تريقا اه اي ويرر كا قابك الدفاع اه اي مسلمينتو جلبه اي وقوع عاسين عدوغي كتر taasina waxa ay horseeday ciidankii quraaysheed in uu khalkhalo oo uu garan waayo qaab uu ula tacaalo tabtan dagaal ee aanay talada ku darsan iyadoo ay jirto muslimiintu in aanay dagaalka dab yar shidayn haddana kali kumay ahayn ee waxa ka dhinac dagaalamayay malaa'ig uu hoggaaminayay malak jibriil waxa nabiga nabi gelin ah xiskurkiisa ha ahaatee laga wariyaa inuu yiri iyada oo uu dagaalka soconayo hada jibriil akhidh bi ra's farasihi alayhi adatu alharb wa ka jibriil oo fariskiisa saaran wararkii dagaalka xidhan sidoo kale ilaahay dhowr meelood oo quraanka kamid ah ayuu ku xusay in malaa'ig gurmad ah muslimiinta uu ku xoojiyay waxaana kamid ah suuratul imraan markuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu yiri ilaahay uu idiin hiiliyay maalinkii badr idinka oo tiro yar ee ilaahay ka cabsada waxa la arkaa in la idin mahadnaqay waxa aan nabi maxamed uu xustaa goor aan muuminiinta ku lahay miyaana idinku filnayn rabbigiin inuu idinku xoojiyo 3000 oo malag oo la soo dejiyay in abbar ah markii uu dagaalkii socday ba waxa soo ifbaxday guul darradu inay dul hoganeeso ciidanka quraaysheed ciidamadooduna si koox koox ah ayay u bilaabeen inay uga fadhadaan goobtii dagaalka ciidankii muslimiintuna waxa ay guda galeen ciidanka dhabarka jeediyay wixii ay ka dili karaan inay ka dilaan wixii ay ka qafaalan karaan ay ka qafaashaan sidoo kale waxa dagaalka lagu dilay hoggaamiyihii ciidanka quraaysheed oo ahaa Amr ibn al-Hisham al-Makhzumi waxa dilay laba wiil oo yaryar oo reer ansaar ah oo kala ahaa معاذ ابن عفراء معاذ ابن عمرو ابن الجمل تقال كديب خسارها عدوغا سو غاري وها او نوقدي 70 او لغا ديلين يا سدو كلا 70 نولش لو قبطي او لغا فاشاي عيدنك اللي ديلينا وها او بدنا مدخل عيدنك يو دياشي دقنكا قريشيت مسلمينتا تقال كا وها كغ شهيدي 14 لخ مهاجرين يا 8 انصار شهدانا وها كميد ها صحابي لو مغعابو حارث ابن سراقة النجاري الخزرجي صحابي قاسي وحاو ها شهيد كي وغهري اي مسلمين تا كشهيدة كمانو بيحين قعان تا عادلقة اي وحا سي كما اه او ديلي صحابي كلا او وردية كتشرين مركا سيدا اي دعادة انتلا او دعاد بلقي مسلمين تو اي سميستين مالك دقال كو حلو سميي رق الالا رقا وحا كمي دها صحابي لغو مقا عابو حبان ابن عرقة وحا دعدي حارث انو بلقا اسو اعدي انو بيكا عبو حبان او انقرانين انو نينك المسلمين تا كمي ديهاي ayaa arkay ninka balliga biyaha ka cabaayay waxa uu maleeyay gaaladii quraaysheed oo u soo dhumatay inuu ka mid yahay dabadeed leeb ayuu ku soo galay leebkaasina waxa uu xaarith kaga dhacay cunaha biyaha dushooda ayuuna ku shahiiday dagaalka natiijadii ka dhalatay maxay noqotay
دقالك بدر كدب أود المسلمين تقوي كرده مقالة المدينة إياها ريره دانا وحاي كان نغدين أود عسوب أو لقاحي بنيستو سيدوك له دول دي مسلمين تا دقالة دورة أيا كسو قلي غنيموين كي أيكا غنيميستين دقالك لك قرش دي أينو أيقنو دقالك بدر وحاو أغرقنا داوع الحاد له أسو قاري محايري دقالك أبو حلقود لي أبو الجهل عمرو بن هشام أمية ابن الخلف عتبة ابن ربيعة يرك بدن أو كله أو كملها رجي قريش كودي وجهل دو سنة وبرن كيس سنة. سدوا كله دجال كبدر قريش وجمور دجنين كل درد دجال أو كليه. أو حب كله أو وجد دجنا مجال المدينة أو مركي هرج جناح سيد أو كليه أي وجع بسن شرين. يمك إنا نقطعي مجالها لسكوة أو ودي أي كلها ين منطقة الحجاز ورما يستران. هالكاس أي مقال كنا كسوة في ميرنا ماتا. أنت أي مقال كحجة كل من دونه وحان بكتير يا. سلام الله عليكم.